هاي مسؤولية حسبك وطني يجود هان حسبك وصاح حركة حداي إنه دتشيو شقاقة داسي كان نقدر كنا قاعد نروح ويا روتينا ده نبضين تاك قريب قالوا خاصة ما حد دين لقى سواق قريب قالوا أو هالكي مدح هالكي ده حكومة فريدة اللي بدي يمهدو وحنا قالا ده برع إيه حرمت قبل كتقدر كسو كان مدح ده وقصة رئيس حسبك معارض كي وطني يوفتي أيه قامين يان كواس أو يمي إنه يحليان إسلام ركانا وحكا قبطان شقاقة مالبي هودن بيك تاجنيد qaar ka mid ah deegaanada hoosta ka gobolka Togdheer kuwaas oo isku hurfadeen beelo walaala ah oo wada dega deegaanadaasi afayeenka xisbiga mucaaradka wadani maxamed faarax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu markii u horeysay ka hadlay waftigan iyo safarkan ay ku yimaadeen magaalada Burco waxa halay goor dambe soo gaaray magaalada Burco waftiga uu hoggaaminayay Mashaar Axmed Axweyne iyo gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaj Xasan يوفتي بلارنو هوغامينين مغالا برو. وشيت كاوس سعودنا اي هايد. انا كيغيب غاتا دميتا شغاغادا. بلا هولا لها اي الغن حرقوف تقول حمرتي. يقول دور كي كاغاد انا هرتي يواتشي كي تكسر نابك غودريا. ايا لوسو غورغيلا يو حالات لو يمدي. الا هادا هولو سيف عم بو سودان. وهاي مسؤولية حسب غوطني يقول هان حسب غوصا حركة حدي. انو دتشيو شغاغادا سي. dorka kaga aadan horti ka qaato waxaan ka tacsiidanay ehelkiya qaraabadii ee dadkii geeriyooday waxaan ugu baaqnaa qolada dhaawacantay ilaahay u boogodhayo waxaan u baaqnaa in nabada la ilaaliyo walaalnimada la ilaaliyo islaamnimada la ilaaliyo dhigada islaamka daadanayaan runti dunuubta uu leeyahay wala yaqaanaa waxaan u baaqnaa labada beelaha walaalaha iyaga walaalaha iyaga wada dhashay iyaga cid walba iskaxiga inay ilaashadaan wada dhalashada iyo wada jirkooda aad iyo aad baan runtii uga xunahay waxa dhacay wara shaqaaqooyin runtii ugu soo noqday ee guud ahaan Soomaaliland een in badan deys runtii iska imanayay marka anaga doorka naga aad waxa weeyaa runtii inaan deenabadeynta ka qayb qaadano qodobka labaad inuu nimidno wuxuu ahaa een maalinta weyn ee qiimaha badan studio 2 ka may oo lagaga dhawaaqay 1999kii magaalada Burco qarakaas oo maanta lagu dhawaaqay ilaamka laba isoo jirsaday oo runtii dhawaaqitaankaasina ay keentay markii ay beelaha walaalaha Soomaaliland wada degaa ay tala isugu yimaadeen qaran kuna heshiiyeen iskuna qanciyeen in qarka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku dhawaaqdan aan xisbi ahaan waxaan u taaganahay inaan ilaalino qaranimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland wada shirka iyo walaalinta iyo wada noolaanshaha shacabka Soomaaliland waxaan qaranka ku taagan yahay raali ahaanshaha iyo tala wadaaga iyo wada jirka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliland iyadu baan ku sii jiri doonaa wax kasta oo carqaladeyn ee runtii waxaan leenahay ee dhinac looga soo wajeesto ee xana laga ilaaliyo runtii qaranka ee taageerayaasha ee xisbiga wadani guud ahaan meel kasta joogan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay tahay maalintii maalin weyn oo maalintoodii waa maalintii qaranka in la xuso qof kasta oo halka jooga runtii oo ku xuso khasab ma hadda in laga soo qayb galo oo halkay madaxda halkay xukuumadda fariida la wada yimaado laakiin waana muwaadinimada oo yaqaan qofku inuu muwaadin yahay maalintii maalintii si ay tahay meel kasta oo jooga runtii oo ku xusi karo waxaan ugu baaqaynaa 27 sano jirnaa waxaan u baahanahay inaan halkan taaganay hor uga sii socono waxaan u baahanahay inaan ilaalino wixii aan ku soo heshiinay oo ah dastuurka iyo qaranimada Soomaaliland iyada ayay runtii meel ku gaari doonaa waxa rajaynaya sanadkan sanadkiisa state ka mid ah dambe dalkan oo dhibaatooyinka ka jira ee runtii laga baxay oo doorasho galay oo isbeddel yimiday oo madax cusub runtii ay timiday oo dalkan iyo dadka balax jecel u leeyahay inaan isku nibaado sidan iyo si ka wanaagsan aan runtii u xusno inagoo dalkeenu bari iyo galbeedba guud ahaan uu nabad wada yahay ayaan la Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $10 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.